كيف عاقل سيد عاقل قلين لا عاقل موسى وما انتشر جرائد كو قبتي مقالة دبورة ميا حرونتا قبل كاودل ايا جوابك بحيي هذا لدوان كسو يرميد كميدا عقاش قبل كاودل كاس او دليلو چيدي سلطان عبد داهر قبوبي او هرايوغا هدلي ديگان كاللوغو مرسي هاي بور تفارحيو اي مقالة دبورة ما وحانا سلطان كهذا لدي سي كميدا ها بور تفارحيو بورها قد بورسيق اي لمبتها يدور كان مانت لما قيبين ايو ni walba halkii alla dhigay buu yalla dhagax baalka alla dhigu yalla 1904tankii bay beer ahayd dadkii qabsaday baa ku dhaxaasna agaftii la faha rogaysay dirawalkii waday damiirkaasi waa inuu aaso isaga dadka u sheego ka maragaday isaga noogu yeeray isaga la waydiinay askartii meesha joogta la waydiinay shicibkii baa la waydiinay taa u leeyahay dhar wanaajaad lafa ka keentay inaad ka soo iibgeysiin waan uga fadhiyaa waan sugayaa khabar samaroontaan bartankeeda dhigaynaa jawaabta waxa weeye madaxweyne ku xigeenku waa ninkan dhibta ka tirsanayn madaxweyne ka horreeya jiray ku xigeenna ka horreeyay intaba waa la caayay waa la dhililinayay waxay dadka u dhimeen baa la sheeganayay innaba qabiil ku kan hadlay markaan soo qaato daahirayaale inay naadeerkay u aha reerkoogu wuxuu gaaray heer xitaa candhada islaanta wax ka sheegan cidna kama hadal laakiin ninkan jiif caaqil baan haylihi isagaa sheegay inuu ku xigeen ku reeriyahaydi isagaa u dhigay hadalka sidaa koonka soo dhigay laakiin uma naan haysanin ummadda soomaaliyeed dalka soo joogto madaxweyne ku xigeen waa iyaanu arkay waxa weeye isagu suldaan buu wax ka sheegayaay isagii baa laftiisii geeda goba iyo oodgey jiiday war afkii dhaqanka ama salaadig ama caaqilka may ahayn taasi waxa weeye jiingadihii iyo looxii iyo ubadkii bartiiba yaallaan weli bartii bartii lafihiina bartiiba dib loogu aasay warafada kida ma nin baa lafa soo iibsada aliya nabiya rasuul aliya nabiya rasuul mana moodan dhulka maanta la haysto in maanta dhul la bilaabayo boor ma dhan walba ka martay meesha uu sheegayo waxaana looga marayay waa beerninde abtirsiintii saddexaad baa qaybsatay waxa weeye warbaasha markii hore nin baan isaynay habar cili oo tolkayaa ammaan bay naga mudan yihiin ismaanaan haysana waxaan u dirnay suldaan ku diray baaq nabadeed u ninkaa naga qabtalaya baaqii aan dirnayna wuxuu dhalay cay iyo aflagaado taana halkaa baan ku dhaafay tan uu leeyahay kontonkii sanaba nin baa ka dhashay cismaan guula geeloga intay qashaan bay candhada madaxa soo saaraan taa awowba iyo aabbaha iyo dharaar dib u wareysa mala taariikhda maad wareysan waa taariikh baaldahaba ku qoran taasi nin walba wixii gaadhayna habar samaroon baa ka warbixini inaad soo hadal qaado maanta may ahayn laakiin adigoo rag waran ku taagay oo lafa barax dhigay inaad taa waa la soo iibiyey taa lafteedu waa waran ku dhaqdhaqaajin waana xeerad inoo dhigto ninba maruun buu meesha fuuliye kabtaana waa digatay intaad gaarsiiso unbaanana hadhow gaarsiinay ninkaa la gaarsiiyo taliyaha qaybtu nabadgelyuu qaabilsan yahay waxba ka sheegi mayno faradheeri iyo abuur iyo midna ka sheegi mayno shaqadiisu haysta una ka adag yahay tilmaamina maayo adigu laakiin waxaad tiri waaraneed kool yaalla shaqada ku qabso ciddaa waaraneed u yaalla shaqada laga qabsanayaana maan fahmin weli taliya qaybeed ummadda u dhexeeya weyna daadna amar baaba siisay subxaana allah warbaasha shaadha loo geliyo shaadha loo geliyo shaadha loo geliyo sheekadu ninkaa wax laga taban inuu ku joogto suldaanku dheer wanaaje kamuu hadal wuxuu ka hadlay boorama bartii wax ka dhaceen buu joogay una ka jeediyey baaqa iyo hadalka
تين أذك بان كوه استيو بدك أوشيء جي أنا هني كيف هو أذكى علي النبي لو دخل كثر يا بابا وأذكى عيد دلار عين والبلدلة لي فهشة سادين بينو نهايو كيف عقلانو نهاي أنكرك كمرنا كرك كرك كرك